xaaladiisa iyo naftiisa iyo ile handicap physiquement ou bien mentalement ayaa la dilaya oo lagu faraxsan kaabaan dilnay qaysooga la soo dhagaya war wax dilistu aad qaysooga soo saarisid waa wax ka hadaba iman doona cadaaladdu way ka hadaba iman tasweertaadi iyo wax walba soo dhagishid amba aan fardil amba ciise dil waxa doonaysid dil way ka hadaba imani wax walba waxay leedahay waa loo fadhiistaa waa laga hadlaa waa la dhibaatiyaa ça prend du temps waqti bay qaadataa waa la wada cunteeyaa waa la wada socdaa waa la isguursadaa waqti waxa cadaalad baa loo daayaa cadaaladda odayaal baa loo yeeraa dad maxay kadib baa si yaro wanaagsan iyagoo dhimasha jin lagu kala saaraa maxaa dhacay inaa masaakiinu labada dhinac lagu laayo afar qofo oo mooyaan xaggay ka yimid inay bukaan la garanayo ummadan isku daraysa iyagoo xaafadooda fadhiya hebelow kac kaadil hebelow kac kaadil ma odhanayo hebel waxbaro ma odhanayo hebelow biyo samayso ma odhanayo hebelow tamaadka haddaa maarata saa dhulka ku beertid intaa cisho kugu soo baxaya ma odhanayo hebelow dariiqa haddaa samaysid dariiqa kaloo kugu xidhananayaayo noloshaad way fududaanaysaa ma odhanayo hebelow haddaa sidaan samaysid ka kalaa ku odhanay ma odhanayo wuxuu odhanayaa hebelow kacoo qoriga qaadoo dil oo qoladaa baabii oo adaa meesha leh kan kale culeyka hebelow kac adaa meesha leh baabii war waxaa ka horeeya hebelow meel aad bogtid maalintaad bukootid meelaa laguu daweeyo muu kuu dhow yahay waa maya u dhis lacag ururiyo sadaqaa ku jirta hebelow markaa subixii kacdid aad quraacatid he meel aad wax ku baratid maa tagtaa mise geedun baa hoos fadhidaa may geed baan hoos fadhiyaa haddaba walaalkay meeshaa baan ku furanay wax ku baro qur-aan iyo wax ingiriisba wuxuu yahayba ku baro oo noloshana baro buugaag u dir lacagtaaga buugaag geli lacagtaada qur-aan ha noqdo wuxuu doono waxgeli ummadda waxbar ummadda isku keen ummadda laba walaalaa oo maaragtay weligoodba dhaqanba ay iska jireen war isku keen war qabyaaladdu waxba kuma biiranayso laa een waxba kuma tarayso laakiin masaakiin baa ku dhimanaya dad waxba geysan baa ku dhimanaya hooyo miskiin hooyo miskiina inankeedii yaraa wax siinaya ku beeray aabbaa wax ku beelay aabbaa caruurtiisa ku beelay hooyaa wax ku beeshay inankeedi kii adeerka uteed kii kale ayaa ku beeshay nu le jeune haddaan wax baranay nu le jeune haddaan wax baranay haddaan ummadda la joogno war c'est quoi la solution ummad wada nool sideen loo kala saaray war ummad wada nool oo islaama salaad tukanaysa war anu haddaan idhaahdo ummaddaa laaya oo la laayo dembigu igu socdaa qofkaa la dilay waan ku jiraa dhagartiisa lagu dilay wooyadaa dhimatay way ku jirtaa aan yidhi war kaco innigaa meeshaa sidani oo laaya yidhi way ku jirtaa war nebigu wuxuu ku yidhi salallahu calayhi wasalam war haddaad xitaa waxba kari weydid war afkaaga wax fiican ka soo saar islaamku waa kaa war haddaa haddana kari weydid afkaaga wax wanaagsan ka soo saar war haddaa wax kari weydid war iska aamus aamus bis tu la ferme ta gueule jashata faka afkaaga xag ayuu nebigu ku yidhi intaabuu nebigu noo dardaaray war ummaddan islaanaysa war xeer waxaa la gaadhay inaa ugaaskii la caayaba oo ugaaskii la idhahdo ugaasku waaba sidanba anigi ugaasi maaha ugaasku ma ugaasku war ugaasku dagaal kaca ma idhaahdo dagaaltama ma idhaahdo war ugaasku ma idhaahdo dhiig ummad soo daadaya muslimeed ma idhaahdo ugaasku kaa soo dila ma idhaahdo ugaasku isagoo waxbuu fiirsan dhulka annagaaleh ka anaale ma idhaahdo war ugaasku waqti buu qaataa wuu eegaa waa taliye inuu khaldamo ma rabo waa aabba dhan buu qoomiyad dhan ka yahay uu taliyaa ugaaskiyo uu fadhiistaa xitaa haddaa laga gardaranya ugaasku uu dejiyaa kadib marke komitantana wixii la dego dhan ogaado ayuu idhahdaa war intaabaan cishaan siiyey hadday sidaa igu dhammaan weydo anigu dagaal baan qaadayaa markii khalaas ay ka go'do weeyaan ee khalaas uu maaqu noqdo oo dadkiisii iyo maxiisa uu arko suldaanguna waa sidaas le sultan si se le même waqti buu qaataa maaha dad dhiig ku kacoonoo iska kacoonoo dhiig daadiyo oo facebooka dhul go-o iyo wax antan anaalayo xaggan anaalayo sidii ciyaalka u kaftama maaha raggan raggan waa rag la soo doortay
ورق لك كلامي ورق لك لطلي ورق رمت إيو بانتك لساري ورق وقت قادنا يا بو ديريجي لور بابل ماها إنا سيف لبود لك عنو وقاسك حقا لطري إن كان كلا سنة لعدادو وروح والبا والغا فيرسا وح والبا والغا فيرسا وروح بكو مطرى يودد أدلينيسي أم با أنفرهو أم با إيسهو وح بكو مطرى وح تبنفرهو كما بيري وح والبا وحا جراء عدالد وحا ويان فريسو أدوغو تشو أدوغو سلاحادل محاجر محان قبن كرنا محان سميسن كرنا ودري نو بدنان سوليسيون جي با نو فيان امضى يدو محي او باهان تحي ما لغا قردرين يهي ميساج ما قردرين يهي لابضا دنعبا والو باهي لكن انا وحاكا يابي اسماعيل عمر قال لي يوربي بي دي غوفرنمون جيسا او labadan isagoo karaya inuu su keeno inuu dagaal ka kiciyo waxa weeyaan isagu se pour diriger ummadu siday ummaamusho sidoo ummaamuli laha ule waxba igama jirin ku waawankaas laaynay laakiin awankaas laaynaya ogow jibuuti be ka balaamaysa jibuuti markay ka balaamatana haddii wax la qaban karayo ma noqonayso waxaan arkay abdullahi abdi oo facebook sita en arme gi sita arme feu gi maratay en in maratay in ti dabkan dhaha dadka ka keenaysi in dasna abdullahi abdi tasurti sala soo dhigayo abdullahi abdi waa askari waa nin shaqeysanay dadka abu kala ilaalinaya waa nin wadankiisa u dhaartay inuu ilaaliyo waa nin xumaan ka soo horjeeda waa nin xumaan sameeya xumaantana ku soo horjeeda xumaantana uu sameeya waa nin iska laaqan isaga buu laaqan yahay paske eetaaga jibuuti oo dhan baa laaqanba oo ku shaqeysa laakiin dabka xagga ka dhaca jibuuti uu soo gaaraya waayo labada xagga ku nool xagga nabi ku nool yihiin waa qasab uu soo gaaray marka aanu ma odhan karayo kaaba xoog weyn iyo kaaba xoog yar iyo ma odhanayo kaaba intaala iyo kaaba intaala aanu wax taam odhanayo ilaahay cadaaladdu runtuun buu keenay ilaahay ma jeesto markii cadaalad timaado ee lisqaban waayo laba muslim islaayaan ilaahay isaga kala saara isaga kala bixiya isaga kala saara isaga kala dambaysiya waayo cadaaladdu ciyaar maaha anaa xaggaalay iyo xanaagsan anaa kan dudlayma noqonayso markay runtu timaado runtiidii imanay saxdeediibay ku dul joogsan miisaanka waxaa la yidhi wuxuu isku mid noqdaa markaa si fiican loo miisaano maaha anaa xaggan goyn iyo anaa xaggan maaha markaa si fiican wax loo saaro ayuu miisaanku marka wax walbaba xaggeediibay imananda way ishagaajin laakiin waxa weeyaan abon tusa waa la fikra il faut réfléchir ina ummadan loo googleyd mar hore ma boqol goor baa ku celiyay war labada aa loo yeero jibuuti ay imaadaan ugaasku suldaanku waa imaado iyo wixii maaratay regionka ethiopiaga maamuli labada dhinacba war jibuuti shariica loo googlo aa lala fadhiisto madaxda jibuuti aa la fadhiistaan ee la sheekaystaan war waxa mar quraata a go'o a dhammaado alla kala baxo inay waxaan soo noqnoqon inay waxaan dib u iman le seul pays ee nabadda ee la aamino jibuuti bay ahayd jibuutina waa tan soo baaba-aysa hadduu ministerku yidhi aqallaa laisku gubayaa way ka sii darnaanay waayo meesha waxaa ku nool dad gacmalamaah gacmay leeyihiin dad fikira weyaan waa dad wuxuugal la baabina waa dad isprotégenaya inay noqonaysaa les deux communautés waxay noqonaya anu waa isprotégenaya kan nuxuur anu waa isprotégenaya laakiin wixii ethiopia soo qaban weyday inay jibuutina haddana ka dhacdo waa falxumo aaway le gouvernement djibouti militeerkii jibuuti inay soo baxaan ee waxaan ka gaadhaan weeyaan qof kastee waxaan bilaabayana xaafad xaafad loogu tago waxaan arkaya dhalinyar leh iyagoo jibuushaan oo jibuuti jooga oo ethiopia waxba ka gelin ayaa lahaayeen waxaan kuwaabaan dhiigga u daadanna war jibuuti dhiiggaaga u daaday oo xaqaaga la wareejistay xaqaaga baa jibuuti la wareejistay noloshaadii baa la wareejistay ahadlin baa lagu yidhi jibuuti ashaqaysan baa lagu yidhi
sidii xawayaanka u noolo baa lagu yiri ma hadli karisid marka baad doonaysaa inaa war xagga rag rag baa jooga xagga iyaga heshiiyey iyagaas laaya kuwaas waa guuni adigu horta xaqaaga u dhimo jibuuti baa joogtaa xaqaaga doondoon rbbga ku ciyaarayso rbbda ku tumanayso doondoon ee bilaashaqo kaa dhegtay ku wareeriisa ee bilaalinku kaa dhegtay taadaada hortaadu ka soo bax iska daata kalan u boodayaadan waxaan wax jira maa hadal weyaan bararaa weeyaan meel aad tegaysiina ma jirto jibuuti wallahi inaad ka baxayn xaggaa ku qiiqaysid baleel calolxumadu waxay socotaa qabyaaladdu xaggaa bay socotaa inuu mid kasta idhahdo xaggaa baan dhiiggeyga u daadan war maxaa dhiiggeega xaggaa u daadan jibuuti baa ku dhibaataysantae dhiiggeega u daaday jon train de crever jibuuti tunarien jibuuti dhakhtar ma lihid dawo ma taallo dikada ma lihid shaqo ma haysatid cunto fiican ma cuntid kooraan fiican ma haysatid waa qaali biyo ma haysatid waxaad ka fikiraysaa oo cadaaladna ma haysatid waxaad ka fikiraysaa inaad meel kale u dagaaltantid taadaada u dagaaltan taadaada u roonow markaaba ta kale hagaajini adoo taadaada hagaajin ta kale sidaa ku hagaajinaysaana ma garanayo dhalinyarta reer jibuuti laga dhaadhicinayo waxa kale iyo qabyaalad wax laga dhaadhicinayo iska illooba dantiinaa maqan ismaaciil ninkun uu odhanaya buu ahaa nous sommes tous de jibuutien waddankana wuxuu ku talayaa inegalite shaqa haddaad doonaysid qabiil baa laguu eegi cadaalad haddaad tagtid qabiil baa laguu eegi meel walba aad dhaqaaqdi qabiil baa laguu eegi baanka wax baan ka amaahan waa shaqaysan idee baan keen haddaad tagtid qabiil baa laguu eegi taabuu maamulaa ninkan aad u dhiibateen waddanka vingt trois ans ismaaciil cumar geli ee qasabka ku soo noqnoqon isagoo loo baahan ee laba ummaddiisa islaanasa kala qaban karala oo haddana la walaalaa nahay haddana ummaddii ma kala qaban karo war walaalka shiraac baa loo goglaa waxay doontaa ku baxday marka anigu dembi qof saari maayo laakiin in baan nii sheegay xaggaa waxa ka dhaca rbb ow dhegaysta jibuuti way soo gaadhay jibuutina wixii ee ka dhacda un baa laga helay jibuutina dadkii waa bay cadhaysan yihiinoo waa kalashmikof askartu qaar siisoun tirada warhooya maanta balaamateeda rbb-da nayeri dagaaltama arrintu way isbedeli askartu militeerku haddee rasaas lasoo baxdo laga yaaba inaad shicibka siisaba oo tirada war dagaaltama ordo arrintu way liinkay ka bixi kalash haddee balaamato arrintuna liinka jibuuti kasii baxaysaa waa askarta militeerka qaar badan baa ku jira cadhaysan qaar badan baa cadhaysan oo maanta doonaya okasion lagu soo saaraba dariiqa doonaya shicibku rasaasta siin arrintan waa arrin aad u maaratay aad sidi tusbaxa usoo daadanaysaa waa maxay waa cadaalad darri c'est la corruption c'est le système tribal depuis longtemps laga bixina waxaan mar unbay dhaano maxaan ku laha ismaaciil cumar geele fuol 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 baa lagu leeyahe soco sacabka lagu taa laakiin shuudkaaga maalintaa wuxuu noqonay xanuun buu noqonay waa soo dhici maalintaa xanuun bay noqon waa waxaa maalin walba kaalo war daadku intuu kusoo gelin baa laska moosaa avon daadku kusoo gelin yaa laska moosaa avant la rivière vient il faut faire sa route dariiqiisa laska sii sameeya laakiin waa ku daawateena waxaa ka dhigteen wax easy ethiopia waa qaarad weyn weeyaan waddan weyn weeyaan waa waddan ninkii dhintay maaragtay mallasii kala saarsaaray uu ka sii shaqeeyay ethiopia inay isku imen uu ka sii shaqeeyay ninkaas laakiin mid buu iloobay meesha ugu xuma inuu ku nool yuu iloobay meeshaana waxay caadi noqonaysaan hadday elitaria la heshiiyaan oo badda xagga wax ugu soo gelinayso kuwaas unbay caadi noqonaysaa maqale intaa jibuuti u marsa gaaja dili kuwaana waayo waa iyaga waa wixii marilan laga xidho weeyaan laakiin ethiopia uu fikiray inay isku iman buuri uu ka sii shaqeeyeyba etat federaal isku bixiyo
عدالة الجري ما رت لأن كاستبا شدو ضرون ولا لا يا مركا مركا فيدرال تاي التاك كاستبا عدالة دو إنه هرت سفي عنوش قيسا يؤدي كاشيو شتو أبرا وحى إما دا شونتيجا أنفرتر تلك شغلة إديكاش عون جدا عدالة باه الرئيس إديكاش باه الرئيس أبرا وحى شغلة إن ما رت أنفرتر تور وحى شغلة إن ما رت كيد يتخباي وحى شغلة وحى شغلة ما أبرا شغلة adduunku system buu ku socdaa kuma socdo xoog iyo qabyaalad kuma socdo xoog iyo qabyaalad Soomaaliye baabisay jaarka ayaa dheeraanba ma dheeraan atalabsan yaman be baabisay oo iraayim ka yaman isku iman la ninkasta culana ma shida maamulo imaanta Djibouti hadda la doon ina la baabiyo qalad la isugu gubayo ana waxa leeyahay in markii waraba Djibouti cadaalad ma jirin bond chance ma leeyahay nasiib wanaagsan نسيب ونكسن بلي بانشونس لكن سيدان ولا غفي عيه ولا غروي انا ودان كا ام سيدك دغ جيبوتي دوله د جيبوتي او يا دلبدبا لسلا ايمادو يو وخي لا تيرني لسلا ايمادو او غو ان دغ دغ شرع لا لو سميو لو غوغلو ما دمات انتاس ان جيبوتي سيستماتيك مو وخي جيبوتي بلا بي دنبغا اي دوله دو دبا غش إلا الساق أبطو عدالة للجوجيو وحي أقلاده قبي وحي كدن بيي وحي عالم ملكو تاقي وحي سنة سمي إنا سيستماتيك مو عدالة لطسو إني جبوتي سيداكو آموسين سيادي جبوتي سيداكو آموستو وعدنا أرنتن ويبلامي لكن عدالة ملكا دباش عطو وحان ويجوك سني ما دي دين إلهي وحونا كلا سيادة خير باني رجينا يا أمد رير جبوتي anu marra baqaf isaaqa amba samaraan amba araba amba isse somali aan noqdo amba anfara noqdo wuxuu doona noqdo amba qoladu doona noqdo Djibouti qof kasta ina lagu taaban cadaalad inay jirto qof kasta cadaalad loo eego qof kasta education loo eego qof kasta oo kartidiisa loo eego ayay Djibouti maanta horumar ku marlay laakin ina adeerka ii keeno colonel isi abtiga ii keenayo xagga ay ilaali ku dhe kan kale ii keenna adeerka xagga ay si kan kale director awoge ka dhig kan kale Djibouti sida kuma soconaysa way baabey wa petite petite besho goysa way goy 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 ayir ayir bi Djibouti u dhamaanaya way goy si nacnac u socota saaba loo muusanaya ar ar ba goy adaa laga gaari way Djibouti anu waa ni sheegay waxa xagga ka dhacay waxba naga ma gelin wax socota ma waxa xaggaas ka dhacay Djibouti uu soo galay 110 goor baan ku celiyay xumaanta Djibouti ka bilaabatana tu joogsanaysa maaha adaa si degdeg laga gaari waay xumaan joogsanaysa ma waa xumaan baabaysa xumaan xoog u baabaysa weeyaan baaska aan fartana way kacsan tahay ila Djibouti baan goosanayaa beelada waa très dangereux halista gouvernement Djibouti ne pour une wisagu noolaado umbu raba waxba kimi gelin waxa dhacayo war way ku soo gaari xafad Armouche ba lagu imanay wallahi Ismaaciil oo Armouche ba kan ku ilaalinaya kugu bilaabaya adiga ma dheeraanay ma dheeraanba kan yaa kugu bilaabi ma Faransiiska oo arar iyo meesha doonishid Faransiiska waa adiga arkay place camp power walaalkii iyo en Omar Bongo iyo odagii Omar Gombo ila dhintay iyo walaalihi iyo faamigiisi wixii soo dhan waa kuwa qalada ka wada guray baaburadii ka wada guray waa ku cilinaya in wixii ku cilinaya wadanadoodii ku cilinaya maxkamadoodii ba sugaya wadanadoodii maxkamadoodii wadanadoodii ba sugaya uu ku cilinay Ismaaciil oo arutada Paris aqal ugu yimisi ya meesha doonto ugu yimisi maalan unbay guna soo noqon Djibouti maxkamad ba sugaya adigana lagu soo cilin war meesha ka gaarmaan ku Ismaaciil oo dhame oo waxaan politician ka dhaxbax qof badanka jiireenaya ummada su keenaya ummada walaalinaya u dhig oo iska ka bax waa nasanaya dhe isaamaxa dhe dambi baan geystay waxaan geystay isaamaxa waxaana waan geystay waxaana waan hagaajin kara waayo dhe xeeb maaha ilaahay ma tiid adigu Ismaaciil Cargelo anta muush rabb boqol goor baan kuu sheegnay ummadu defee beela qof wax buu hagaajiyaa waxaana way ka xumaataa waa wax jira ilaahay unbay waxba ku xumaan oo meesha masiga dhaqaaq isigati maasha liderat kala kan oo jidida oo wadankan oo wadanka iyo ummada maamul karaya oo ummada jacal oo wadankooga jacal iska daa ummadana isku diraysid adeeku soo gaari
قد كات قويسيد أفوجين بالجوري إن هذا كده عيشيد ما جرنا إياه ما جرنا شدي لكن واحد وين قد كيبات فوجيسي وأنا كده عيش مع عمر جيلو جبوت واحد كبل عمتها والله بالله جبوت واحد كبل عمتها حمانت كبل عمتها تصان نقول سيشيس لوك لا يمانا يما هلس بين نقول هدا على جارو ومضى مساكين تكرد ما نيسا على جارو وهاي ديجا مساكين كإلهي مجعلو ديجا أجان كمجعلو ديجا هو يدا مجعلو إلهي ديجا قف كان دكاب كي أم بكرة لوجود ديلي مجعلو وهاي سكتير كواحد جوجون لوجود ديلي ومضى الله بدر دنا عباك وهو يجبو بدي وأبو جبو بي وقف مسكح هذا كبوكا أم با فيجيك ما كبوكا وحكر لوجوم الله ينام يشخص iyo habla yar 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 lagu leenaya wad aan musantiin comme si rien n'était buku soo gaari diiga wa diiga agonta iyo waxas uu ni soo gaariya marka insha Allah ilaahay ay khayr ka dhigo ana waxaan jeclaan lahaa ummada muslimka ee walaalayd inuu diigu daadan meeshu in cadaaladdu ay aad u sharayso qof walba dambigiisa galo la daba socdo أو عدالة دوس في عن أن أشقى سباق وغنبي باق بيل ما سيرا ونعكسن أو دوس يا قفك لو في عمسيا إنو دم بقلي أو لدي يستا أو للا حساب تما أو للا الصعدة لكن سيدان أمد لبابين يو دد لبابين يو عدالة با جبوتي جرتنا للي يهي أو لو دا آموسين يهي أسكار تازال من تلك الأساسر من تلك الدقالون بين نقندي dagaalum ma noqon mid ma aron karo qolo kala ku fili kara ama kama aron qolada ku fikri xaqaba ka balaami xaqa ma noqon kuwan waa ku tolki laayeen boor baski wax kale laga ma fikro kuwan waa ku tolki laayeen ma oo ku furi kana xoro ma tolka ku furo ku furi xaqaba ka balaami ba war waxaan sii palwa waxaan sii palwa sii palwa atta de ka balaamisa il faut toujours être prêt à tout wax ka star dhici kara armiga soo saar iyo armiga armiga maxad ماشي قبيل بكبل عمتي ماشي ارميجا ما دد كلاليس هيا ما مود كلاليس هيا ارميجا مركا لسو ساريا سي اونتر ايتريك تو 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 بي اتر مارتي ان بوسيبل وحكا صار دعي كرا متبع حلاق كرارون قولودا قولو قبيل كي يدي شو خفر كرايا تو تي بوسيبل وح ايارا ما وواحد كسي حتان وواحد كرع ذان كوغيبشون يو سيستم تريبال انمر والبوها ظل ور عدالت war cadaalad du alla arko corruption ga waxaan Ethiopia laga yaabtay corruption ga Djibouti Ethiopia ga miis koosti sawax ku siin jireen inka wala si siin jiree hoos bal isku siya Djibouti waa cadaan wala isku tiranayaaba hada inta qaada war may war soo dhanaysi ku dhanay kan inta maxaa ku qaata Ethiopia ga baa yaaba war cadaan waxaan waa miis ka duu qudul tarna sawa ha anaga wax la wasaan ma isku dhignay la ina laarkin miya meeltan wax la wasaan waliba kun hada ka dhamaato ma qaadanayo Sudah nasi bukulah uli bola darah apa? Sudah nasi kuda ni walap tak masih dia nanu ye. Sudah nasi kuda orang walap tak makan aye. Sudah nasi wah korupsion, wah korupsion. Wah kaf kau wah walba. Sudah nasi hak kau nukato korupsion. Sistem tribal. Ata ini hibel terwah agu korrek. Ada ini hibel hein wah agu mijutu. Wah ina lagu biasa. Wah gurme wah dah kau wah asal nala dengar tami. Umat dah latusi inu hirju. Inu wah walba ejaliyah wah bajru. Wah kastu ujru. dad aan noqono mar walba waxaan u hadlo waxa weeyaan war dad aan noqono cadaaladan hoos joogsano cadaaladina ka dambeeyno dad wanaagsan cadaaladan dhigano na dhageysanaya oo hadaan dambi galo naga goynaya aan dhageysano oo naasmaamulo wadadkeena walaalahayna isqaasta waran dhax fadhiisano maxaa isku haysiitin inta dhagariiman aan dhax fadhiisano ama nin dadkiisa dhax fadhiista ama hadaan ciisa dhax fadhiista ama aan wixii ay jiraan aan dhanaysiyo hadaan aan far dhax fariisto wixii dhanaa aan dhanaysiyo ceeb ma aan soo keeno inta hooyo iyo aabe iyo carruur iyo qof buu ku dhiman lahaa inaan anigu dhax galo ceeb ma wixii dalaa ku baxay waan dhax galay laakiin nabad doon nabad ilaahay nabad aan noo keeno insha Allah khair baan niir rajaynaya laakiin waxa weeyaan dadkan in Facebook ku jirana ee xumaantoon doobaya ee xumaantoon tooraya ee xumaantoon daadanaya warka joogsada warka joogsada haddii sida maamudeen bar odan ka joogso xumaanta la inta aad Facebook ka tuurshid
والله بالله دولة جيبوتي يجا أقل اللي هين ما هنا والله ماشاد أجوك تيد بالغول حساب تمي لها أول هذا يا بام تجو حق على قاعد الغوتور لجيبوتي جيبوتي الغول حساب تمي لها messenger audio لكن يجي باب بانيكين يقل اللي هين دي تال عيسى هل تال مي عيسى على الساق الو السلام عليكم صالح علي عيسى وين ولا لا شو قال لكم مغلي يرشق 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 معاتري الو استاذ بقاعه هذا معاتري ولال بقاعه هذا محل انا عبرتي من اني ورعي دغسو ولا ليو ما هي مغلسا مره لو هرتي ما قلنا هي هذا كانت بقاعه مغلي كانت بقاعه فاتت هذه مغلسا ايه يدايسو الى انا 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 يا والله بلا امني لهي قدمني هنا وحبا مطر يا قبيله والله ارسل المراه وايو انا وحان هاي نير جيبوتيه وحان امن سنه هاي حير وحان امن سنه عداله وحان امن سنه علن كجيبوتي وحان امن سنه هاي عداله الجيبوتي وانا امن سنه لكن اسماعيل اد بو فائده سنه يايو لكن فائده دا اسغه وي سو غاري دونتا وا واخ اسغه و ايمان دونا وا واخ و ايمان دونا واخ كهريا ما يسر والله اسماعيل كل وحي دونا اني يسمك ما كرسي قصاك مورن ده كرسي ولا قد ما يمان دوناي كرسي واحد دب حقا كبل عمي كل جبوت وشو قاري مالك محو كرسي كفر يسمى ده قبيلة تمادو ما مال قبيلة كبل عم تون الكرسي فردي أو تليارة في مسكحني سحب مسكحني سحب سابينه نعم تحنا وحوا على سيسابا ما تعال ما هاي نوينا يدو أي يدو نما هاي نوينا يدو جرك تورس واحد دينا أو يدو طلنا سما هاي نه أم بفيديو كما هاي نو أم بورقات كما هاي نو موقت هنا يدو طلنا إيشو ورقات كما هاي نو فيديو كما هاي نو هنا يدو طلنا إيشو كما هاي نو أي قفك إنا لما صبده وحارن ويان أدن أركل هنا يدو طلنا إيشو أو إيشو أمر سينا إيشو فيديو هنا أدن هل هل لهين أم بدأ أوديو هل يدو اسمع له طلنا إيشو أران كرنا يدو طلنا لكن ما أركل إنه يدو طلنا إيشو مركل إسلام تينا دين بيصير نما ما ولا جر ما ولا جر أدنك أي ولي جا أدا قف بلا آدم تهاي و إسلام تهاي ولا يري ولا جا كشقين وحبش ما؟ ها اوكي حبش اي حبش يا حق على الدقو لكن انا قو اتون درور جيبوتي ما حان ودن كينو بابينينا ولال ما حان انا قو اسكو بابينينا ولال ما حان نقا بقون اسكو بابينينا دد كينا انا قا يشي سين كرنا ما حا كينا انا دب اشنو انا قو دد كينا يشي سين كرنا وارونتي دات كان دبد جوج بواني هذا الله هذا دات كابا ودن كباب بينا يا إيشكو إيشكو جرا ودن قبو لعج يرو عيدو كان ذاك قاتا أم بدو كان بوسكار شقيستا دب بوش ديا أم ببل جوج إيشكو جوا عيد بو قاتا دم بيجوش ديا وحويم إسلامكو وار أربي بيدن أن ماش جوج تمات دع عدالة جرا يكو دم بيجت سمانة يا أم برا بلو جبوتي لو كني لها أم برا بجبوتي لو حساب لها لكن يجي بابا ده هو كفر ديا يجي بابا قدرة كفر ديا يجي بابا توجينا يا آمينية قفك لو مدي بيو على قارنا هذه يجي بابا توجو كومبي يصير قفك قدي منها لكن هذا عدالة رونا جد اللي جبوتي أو بلاس كل شو بيدل لما تا كوجد دم بحر لو نيك وجد نكون مناسب بس كده رانا الله سقطه والله ولا ده ولا جرا ولا دي بلا
والله هلس ويان ما أنت جبوتي واحد كده عيسى قال هذا لسوق جبي الله شجع يو جبوتي هذا كبر عم تنا جبوتي أنا تاس مرهرنا وحال لها عيسى سيدن سبيه مرهرنا الله عنفر عيسى هو يو دلي يو عرور لي يو أقل كوك جوي بالها وحنا وحال سقط ورطورة يضطكو هلا يعني لكن وح بروف عدان أنا هينو وح ويان وإن أنا نوفر يسنو أضط كنا كجارنا ويان مرهرنا مغلي إن مرهرنا مغلي تانا عنفرت إنه وعلين يجا النصاق لا يجا دليل مركوجه الرئيسي دبي قبلامي يا توازن سلا وحال سلا زافا سيد عيسى كيزون كموسي ولا لها هاي اسكس وا تاس اسكس سيمونش اسكس سيمونش وبيا وحاس ما وح عدالة لغوس هوس ودن ضد ترينا يا لغوس هوس ما يا مسوا محي ويا وحاس ده هي دبلة وادد عنفرت عس وادد أنت غير عبيك ده شمالي شمالي بلد دجان عرب بلد دجان وادد أميسن كي سون فيير aussi d'être جبوتيان واحد دخل دجن ودا عنفر نقول تمام رير دخل ودا واحد أميسن رير جبوتيين ده ما توحن مركا وخلد ويان إنا ما تجبوتي واحد كده على جوفرنا مغو داوله waxa Ethiopia ka dhacayna mar hore ayay ahayd inoo la isku keeno oo dadka la wada dijiyo may ina la isku keenay ba war waxay leeyeen ugaas ba jira suldaan ba jira isla markii balaamatan ina loo keeno shiraac loo goglo leeyahay waxaan aanu maqli mar dambe wala kari waakan waa waa khalata anu ma arkin waa khalad aday ta jirto waa khalad weeyaa soomaa laakin waxa Djibouti markay maadaan inay cadaalad Djibouti la xisaabtamto soomaa inay Djibouti autant d'état de gouvernement inay la xisaabtamaan baad kuwaas inay Djibouti ta la xisaabtamtay hadda awaa gouvernement go Djibouti markaa waxa xisaabi laa awaa Des marques gouvernement, ils sont contents de ça. Gouvernement, à quatre d'embêter, quatre d'embêter. De voilà de Djibouti, à quatre d'embêter. C'est de l'autre Djibouti, à quatre d'embêter. Ismaël a dit la Ayawa, quand elle a la cabane. Ismaël a dit la Halawa, quand elle a la cabane. Ada gouvernement, le critiquer, à quatre d'embêter, à quatre d'embêter. قبض واحد كبو حوان هانو مره ران شاقي وواح إسماعيل صار هذا القاضي إيه واحد دولدي صار هذا القاضي ما قبض كبو واحد لكن ده كي كريمينال كعادي جاي ودك الدباتين يا الدبا أو عادي كهلا يا مارتي إن وحي جرا كهلا يا لم يحرق لمشا يدي كهلا يا لم يحرق لكن وحي عدالة ور ودك ودك هو باب أي ور ودك حك الداي ور ودك الشقاء أبورة ور ودك ده كبو حن الله قبته ور ودك سنة له هجا جدك أورني قبض بكبو واحد war korrupsiyonka naga daaya gabad ba galaysa war waxan xeer ma hay ka naga daaya gabad ba galaysa maka insha Allah de ilaaha khayra kabiga waxa leeyo umada reer Djibouti ilaahay insha Allah ka soo baxday ma sha Allah ilaaha khayra ka dhigo wa kula soo hadlay insha Allah duula yaawno مركا إن شاء الله أمد دليل جبوتي il faut être vigilant contre la marathée contre le système tribaliste قف أدشيد قف كو دوانا النقضة قف أدشيد ووح عدالت كو تالا وعدي جبوتي شقينيش وحا دون تدن بقل ووح قديب كو سوقية وعدي جبوتي شقينيش لكن عدي جبوتي الرماء كا مستو وحكرنا إنتو الجوفيرنا ما يشون كونتون ده سا وحكي إيمان دونا وانيجا شغال. لا بالانس
marku wuxuu balance yahay marku sidaa yahay waxana lagu kala iibsadaa konton lagu noqdo balance ku booska iman doona khair bani rajin assalamu alaykum السلام عليكم. وعليكم السلام. عادي منى. الحمد لله لا يا مادي. يا. دكان ما دنيش دليل يوم ما قرأت. إيه. وحوي دكان مركوار أرتو راسي واسمنا قناة ده فيسبوك يوم ما كارك سمدرين. إيه. وحنا وين ندم قيساد. دان دبت كفر بني دان بدا فر بالنبا هاي شيء قرن نبضنا وقالي هاي هاي دتك إجر الله هين باتايا قرن نبضي بقبيل لجس الرئيسين يا أرض حقيقة ما كان سكش شغل وواتنا نمر والبكاء اللي أنكر هذا وار الفو سيمفيه كعرر كوربشن هذا يو سيستم تريبالك وواحد مر بالبوير هذا وار عدالة وحوي يا تمام مشكلة ماشة على وراء كي مشكلة ده ماشة تعالى وحوى هرت من تيس الدرية لابا تكرى الدرية لك حقيقة ده مرحك هذا صح وحوى ماشا قرأك يدلك إلهي بهراء شاقو يلي حديث قدس كو شاقو يلي الضومان أبو رمرك يلي هذي مدلك أنا على وحادي قد جوا بتابوري عدالة صوماها هكيد كل من دون تايو هكيد لهم قاسي دون عدد dadkan iyo ku cilmiga diinta ra haysta Soomaad garno islaamo islaanimo ku dhashay iyo dariiq ay gaalada marayeen ay ku socdaan Allah soo hadiyo horta amiin amiin waxa weeyaan mid kanna way jirtaa oo labadooduba xaqiiqda baraan ku shaqay labadaba ana ka dhashay labadaba ana ka dhashay labadaba wax ku jirta cadmi tikbirnimo ku jirta tikbirka Soomaad qani dilahay naxay ha kibradii qabooni ba kula jirta kibrad iyo qabooni hospital piltie pufwa war wixii territory man 2000 km kale ayaa wixii ku dhashay oo damba oo ka dhashay ama abtigay aad diido ama tolkay aad diido ma taanti xaqiiqda wax la iska khabeeyay ma jirto exactly mo si sax waxa weeyaan dadkan qabiilka ay ka tagaan war ninkan wadanka xukuma waxa la horeba Soomaalida u maamado u tay war bohol aqoon ana dheere ku dhici doontaana mooy exactly ma hada ku dhacay doontina ma garanno ma garan kale waxa uu Soomaaliga East Africa wuxuu Soomaaliga ku kulbashir qol uu ku gudbiyeena oo kulbashir qol oo dhigaba xafidiisi ku soo dhex noqotay xafidiisi iyo ku soo noqotay waxa weeyaan ilaa aalanka wa afar shanli isha ka soo kaasan u maleen yeesho ya ka soo kaaysa war maadaama uu dawladda tahay oo awood wadanka raashid adaa daacad tahay waad aragtay inuu buuq ka soo dhex bilaamayo kufurfeega maxaa loo sameeyaa dunida halusni waad aragtay nambarka halka ka shidmaya inuu halka kugu soo socdo Soomaa dareemina service kale baa jira wadanka Soomaa dareemina maad ogido ilaa marka la caayay waa tawarka loo qaaday marka la caayay la hadal hayaba dawladdiisa orod loo geeyay waxa loo dhacaba waxa loo dira gendarmerie spécial valeur GGM loadra den GGM marka waxa weyn maadaam oo markaba ogaatay inaad wadanka ku soo rogtid adan cadaalad ka shaqeynaysid ku profile labada baadi hawl ku taala ma qaran baad maamusha Soomaad garan walaa ciisa loo hadla walaa cafar baa loo hadla dandu shaqooyin lama shaqadii karo ninka shaqadii ee dikaarkiisa soo la soo baxo shaqadii soo soo tago xafid saw soo ninkan dibad ku aragno ee malfeteer nimana ku saarayna ina malfeteer taa ku qorayna
dembiga marka qaar kood maxkamaddu waa inay ku saamaxdo weeyaan xeerku uu qabanayaa amar inaa la bixiyo ahayd maysandeen amarna loo bixin hal wasiirna lagama hayo hal wasiirna minister de l'interieurki minister de l'interieurki baan jiska preson soo bixin baan umalayn boona hadalba iska daa wax kalaba isaga iska badaala maata aqal lagubeydi e maata aqal lagubey ma aw intii laysku carcaarinay anu waxaan ka hadlayaaba carcaarashadoo markay timiday inaad televisionka tuur fulisatadood hadashid maaha oo tiraadi anigu ninkan waxa ku qabanno falka isagoo galaya farcan far baad sheegiye war yuhuudina maad haatid jeelka gabood qabiil balama soo hadalqaado waa ninka waxa aan ku aragno war gabood ragga ku xidhan uu fuaad ka mid yahay maxay galabsadeen maxay galabsadeen waxbamay galabsan ninka ilyas dawaal